ee mudanayaal waxaan rajaynayaa inaynu waqti fiican iyo fasax aynu la soo qaadanay gobolladii iyo deegaamadii doorashada ee ay ragu ka yimaadeen intoodii badnayd eelkii iyo ubadkii aynuna soo gallay innaga oo fresh haddii aynu kala horay innaga oo daalan oo doorashooyin iyo hawl iyo dhib ka soo baxday aynu nimi maanta waxaan rajaynayaa rabbu iyagoo nastay oo energy badan ku jiro oo u diyaaray inay hawl badan la qabto inaynu halkan isugu nimid waxaan rajaynayaa inteena joogtaana inay nabadgeliyo iyo wanaag ku yimaadeen intay inaga maqanna ilaahay subxana watacaala aynu u rajaynayno inay si nabada iyo wanaaga inoogu yimaadaan waa filayaa in ragga qaarkii fasaxi la yar dheerdheeraaday oo ay jiraan xubno weli dabadda inagaga maqan iyo xubno golaha gobollada inagaga maqan intuba waxaynu rajaynaynaa haddii ilaahay raalli ka noqdo oo dardaarankeenu mar walba noqonayaa ilaalinta waqtiga aynu halka kan gelinayno golaha gelinayno oo waqtiga aynu ku ballannay ee xeroosaadkeenna ku qoraa inaynu dhammaanteen ilaalino waxaan jeclahay in aan runtii mahad gaara halkan uga jeediyo xildhibaanada mar walba golaha ugu soo horreeya oo muddadii labada bilood ahaa iyo maantu ay kow tahay maalin qura aan xildhibaano ka soo horraynin cabdillaahi yuusuf axmed iyo maxamed abiib labadaa xildhibaan waxaan rabaa in aada loo abrshiyeed gareeyo ah inaanay maalinna maqnaanin muddadii la joogay marka kalena maalin walba ay ahaayeen labadii xildhibaan ee golaha ugu soo horreeyey markii la imanayay way jiraan rag horey u yimaada laakiin laga yaaba inay maalmaha qaar maqnaadaan labadaa xildhibaan maalinna isbedel may samaynin laga bilaabo maalintaynu golaha soo galay ilaa iyo maanta oo aynu ka soo noqonay fasixii waxaana rajaynayaa inay markaynu meel marino kole ajadihi baynu samayn doonaaye code of conductiga markaynu meel marino inaanay noqon doonin oo keliya in ciqaabi ka dhalato qofkii ku gafa wixii aynu dhiganay aynu golaha ku ansixino ee ay ka dhalato abaalmarinna ay ka dhalato oo ciddii hawsheeda u gudataa si hufan ilaalisa waqtiga iyo habdhaqankii golaha iyagana inay ka dhalan doonto insha allahu tacaala mudanayaal goluhu wuu inoo furanyay marka koowaad marka labaad waxaan rajaynayaa hawl aada u badan baa inoo taalla hawsha waxa ugu horayn doona sida xeerku ina farayo inay wada fadhiistaan shirgudoonka iyo business committee-ga ama guddiyada madaxda guddiyada guddoomiyaasha guddiyada dabadeedna ay islasalgooyaan ama isla sargooyaan ajandihii aynu ku shaqayn lahayn kalfadhigan aynu maanta joogno dabadeedna maalinta xigtana aynu akhrino goluhuna uu ansixiyo ajandihiisa uu ansixiyo waxaa kaloo inoo xigi doonta warbixinihii ay jeedinayeen guddiga joogtada ahoo ugu horeeya iyo guddiyadii aynu shaqada u diray oo iyagana ay ku xigaan guddigii dhaqaalaha ama maaliyadda oo dhammaan lixda gobol ee dalka soo maray warbixin weynna ka soo diyaariyey oo iyaguna aan filaya inay wakhti badan qaadan doonaan laakiin dhammaantood waxay ka mid noqon doonaan business maaratay ama shaqooyinka aynu qaban doono marka aynu ansixino ajendahabay ka mid noqon doonaan guddiyadii kale iyaguna runtii muddadaas ama lahaa sida guddigii khayraadka oo kale maxaan dhahday guddiga shuruucda oo iyaga laftigoodu safaro u baxay soo maray meelo kala duwan oo ay ka mid yihiin xabsiyada dalku guddiga dabagalka hantida qaranka oo iyaguna maxaan idhahday ay howlo badanna inoo hayay oo ay ka mid ahayd maxaan dhahday miisaaniyaddii hanti dhowrka guud xisaab xirhkii iyo howlo badan oo kale oo ay iyaguna inoo hayeen marka waxaasoo dhan waxay soo hoos geli doonaan ajandaha golaha aynu hor keeni doonno ayay soo hoos geli doonaan waxaan aada idin mar labaad idin weydiisanaya marka aynu shaqo qabanayno inaynu shaqadaas sida ay ahayd uga soo baxno maalin walba inaynu iscanaanno iyo inaynu isku tirtirsiino maxaan dhahday inaynu hawsheena waqtigeeda ku nimaadna
ayaa bay inagana ugu noqonaysa oo gol aynu nahay ixtiraamkiisa iyo karaamadiisa iyo sharaftiisa leh inaynu si wadajir ah arrintaa xil isaga saarno. Maanta golaha konton iyo dhowr baa fadhiya, waxayna ahayd inay fadhiyaan markay ugu yaraato 57 76 oo haddii xitaa 4 ama 5 qof mar walba dani way iman kartaa, xanuu iman karaa, fasax wuu iman karaa, laakiin in 20 qof ay fadhiyaan furitaankii golaha runtii dee ceeb bay inagu tahay dhammaanteen. arrintaa iyadaa waynu insha allahu ka dadaalaynaa, xil baynu naistaaraynaa, waxaynu maanta ugu cudurdaaraynaa cid walba inaynu fasaxii iyo soo noqoshadiisi laga yaabo inuu dadka la dheeraaday. Haddii ilaahay idmo goluhu waxay ahayd maanta inaanu golaha furanno, marka labaadna ay business committee-ga fadhiistaan guddoomiyaashii guddiyada. Waxaan rajaynayaa intoodii badnayd inay joogaan guddida aan guddoomiyaheedi joogin, sida guddiga arrimaha dibadda, guddiga dhaqaalaha, guddiga khayraadka. Waxaa imanaya oo matelaya guddoomiye ku-xigeenadooda, haddii ilaahay raalli ka noqdo baa imanaya. Guddiyada guddoomiyeyaashoodi joogaana waxaa imanaya, guddoomiyeyaashii baa imanaya. waxaynuna dejin doonaa markaas muxuu ahaa ajandihii golaha uu ku shaqayn lahaa muddada 3 bilood ee soo socota, haddii ilaahay idmo. Oo aynu rajaynayno bisha December, January iyo February si buuxda dhammaan goluhu inuu u shaqayn doono, haddii ilaahay raalli ka noqdo. Marka taasaynu maanta bilaabaynaa. Waxaan rabaa inaan iyadana runtii anigoo golaha ka cudurdaaranaya howlaha aynu haynaa gacanta ku haynaa waa howlo badan baa inoo yaalla. Howlaha dartood waxaa laga yaabaa 2 maalmood hawshii nabadda ee dhibaatadii ka dhici jirtay gobolka Sool ayaa berrito furitaankeediya. Runtii waqti badan iyo farti badanna waa gelinay aniga iyo xubno kale oo golaha ka tirsan. Waxaa suuragal noqonaysa inaanu gaadhno aniga iyo Mukhtaar iyo Ibraahim iyo Yaasiin, haddii ay suuragasho 3 dhayaasiba 4 inaanu gaadhnaa suuragala oo golaha hawsha aanu ka qayb galno. Xubnaha kale ee shirgudoonka baa hawsha inta weygan ka hadhay oo ah ansixintii ajendaha iyo dhegeysiga warbixinaha sii dhammaystiri doona, haddii ilaahay idmo weygan isbuucan. Waxaan rajaynayaa 3 maalmood ee dambena ajendaha la ansixin doono. Waxaa jira qaar degdeg laynooga baahan yahay oo aad iyo aad loo daba socdo oo laynaga rabo inaynu maaragtay waqti dhow ku ansixino. waxaana ka mid ah runtii xeerkii ilaalinta xuquuqda caruurta oo kale, waxaa ka mid ah keenii ahaa code of conductigii oo aynu inagu baahi badan u qabno. waxaa inoo yaalla xeerar kale oo xeer aad inoogu raagay oo xeerkii caymiska qaranka oo isaguna inoo yaalla. marka waxaan rajaynayaa guddiyada gacanta ku haya inay muddada wiiga ka haray si sabtida soo socota ay u bilaabmaan si isdaba jooga ugu yaraan 2 xeera aynu soo hormarino doodahooda ay u bilaabmaan, in guddiyadu ay shaqada bilaabaan oo 3 maalmood ee dambe ee ah maalinta 3-da iyo maalinta 4-da iyo maalinta 5-da inay soo dhammaystiraan lifaaqyada xeerka biri halkan xeerka ajendaha lagu ansixiyo intii iyaga kala taala, inay iyagu ay runtii arrintaa iyada ah ay dadaal badan geliyaan, haddii ilaahay raalli ka noqdo, oo ay aad ugu dadaalaan in laga doono. waxaan kaloo soo jeedinayaa inaynaa shaqada u qaadan maalmaha hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash. haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac 8 8 4 gees ama 2 2 4 gees. isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.